الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وآله أما بعد إلهي سبحانه وتعالى kitaabkiisa wuxuu inagu faray inaynu isaga ka cabsano waxaana laynoo sheegay markaan ilaahay ka cabsanayno wax badan oo keenaya inaan ilaahay ka cabsano waxaan ugu kaalmaynayana waa laynoo sheegay waxa cilada iyo caqabada inagu ah ee cabsidii ilaahay inaga hor istaagayana si digniina laynoogu sheegay aayaddeenu aqrinaya suurati luqmaan ilahi wuxuu yidhi dad yahow ilaahay ka cabsada oo amarkiisa qaata oo wuxuu idinka reebay iska daaya cabsidii ilaahayba waxaa laynoo sheegay inay ku xaqiiqoobayso in maalinta berri iyo aakhira aan xasuusnaano wakhshaw yowman laa yajzii waalidun can waladih maalin aad keliga ahaan doonto tol iyo qaraabana aan wax ku tari doonin ilmaha dhashayna aan wax ku taraynin aabbihii ku dhalayna uusan wax ku taraynin saad keligaa dunida u timid baad keligaa uga tegi oo keligaa laguu xisaabin walaqad ji'tumuunaa furaada kamaa khalaqnaakum awala mara aakhare waxaad noo imanaysaan buu ilaahay idinkoo keligiina si markii horean idin abuurraba idinkoo keligiina aad dunida u timaadeen qofna godka kula geli maayo xisaabtana kaa xigsan maayo qofna aakhare ajirku ugu deeqi maayo intuu dooniba ha yaraadee dembi adiga aad gashayna dusha kaa saaran maayo soomaalidu waxay tidhahdaa markay safar iyo geedi yihiin nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin wuu iskaa dhaafinayaayo hadduusan safarta dhan kula soconaynin oo rarkii dhexda ku daata uusan dhibka kula qabsanaynin waxbuu kuu xirxirayaa aanadkeenoo markuu iskaa dhaafiyo dee meel dhowba dhexda rarku kaaga daadanaya wuu iskaa dhaafinayaa qof aan god mogdaana kula galaynin qabri aan kula seexanaynin wixii dunida aad soo samaysayna aan xisaabta kula galaynin xumaagii aan waxba kaa qaadaynin ajirkii iyo wanaaggiisii aan waxba kaa siinaynin inaad u aakhara seegto waa aabbahay waa hooyaday waa ilmahaygii ilmo adeer baan nahay tol iyo qabiil baan nahay waa wax badan oo in badan oo inaga mida ku aakhara seegeen dhiig xaaraana loo daadiyaa xoolo xaaraana loo dhacaa xoolo xaaraana loo soo qaataa ilmaha aan biilo qaraabaa baahan waalid baa baahan dadka ilaahay baa abuurtay arsaaqdoodana isagaa qaaday adigana kuuma oggolaanin mana laguu dirin xaaraan u samee waxbay jecel yihiin ha ka caraynin way igu cadaadiyeen waan u sameeyey waxaad rabtaba samee iyaga damiirkooda iyo qalbigooda ilaali iyaga jacaylkooda raadi iyaga waxtarkooda ka shaqee aakhiradaadiina gub waay keligu markaad keligaa noqotana godka xisaabtuna waa kugu keli saa darteed nimaan aakhara wax kuu taraynin aqli darrada ugu badan waxaa ka midaya iimaanka daciifay iyo qofku inuusan allah si fiican u aqoonin waxaa ka mida inuu aakharadiisii u halaago oo u baabi'iyo u fasaadiyo naar u galo dad kale adduunyadood inay wax helaan hebel baa kursi helaya hebel baa jago qaadanaya geela reer hebel baa ceel ka cabbaya degmada reer hebel baa yeelanaya inaad naar u gasho ood cadaab u gasho oo diintaada u fasaadisa duunyo dad kale leeyihiin iimaan daciifay iyo nimaan ilaahay si fiican u aqoonin ama tawfiiqda la seejinayo dhaqankii wey waana inagu badan tahay bal sida masaajka loogu wada jiro qur-aanna loo wada akhrisanayo kursi baa ree hebel iyo doorasho ka jirtaa iyo gobollo iyo baarlamaan baa la xulayaa dheh intii masaajka ka dareertay afaan cay iyo wax ka sheeg iyo dad xamasho ahayn iyo xumaan ahayn waa ku yaraanayaan makhaayadahaan fadhina
idaacadahan fadhinaa waxbaan qoraynaa kii kursi helay koob shaaha ka heli maysid aakhiradaadiina waad u gubi haddaad berri u tagtana albaabka kaa furi maayo naarna waad u geli in godka lagugu cadaabo aakharana naar lagu geliyo baad diyaar u tahay isna uusan albaabna kaa furaynin koob shaahana ku siinaynin kaad u dhimanaysa markuu kula joogay makhaayadda koob shaaha kaagama shugi jirin haddii guriga kirada lagaa soo xirtoos hayana kaama bixin jirin adna aakhiradaadiina waad u seegi adduunkana naftaada waad u dhiman caqlina ma aha iimaanna ma aha qof walow aday xisaabtu kugu kelita haddii layna yidhi tusaale labadii isdhashay waxba isuma tarayaan adduunyada anfaceedu waa inuu noqdaa waxaan aakhiradaada wax u dhimaynin marka aakhirada la soo gaaraayey waa inay khad casoon la dhaafin noqotaa warma aakhirada wax iiga tari dembiga aad gal i leedahay xaaraanta aad samee i leedahay aakhira xisaabteeda maada iga xigsan hadduu kuu ballan qaadana kaama xigsan doono nafi naf wax kama qaado aakhiradeenni salaadaheenni soonka iyo cibaadadeennii waxaa cunay dembi aan dad kale dartii u gelaynaa cunay ruuxan qaabdarrada ee maalinkii hadal yimaadaba xataa dhiigga dadku isku hoobanaya ee isku baaba'ayo dad kale kursi raba iyo adduunyadood si loo anfaco war ilaahi aan ka baqno wakhshaw yowman laa yajzii waalidun can waladih walaa mawluudun can waalidihi shay-an ina wacd allahi xaq ballanqaadkaa waa dhab maalinkaa waa run waa iman doonaa waanu wada rumaysannahay kadib ilahi subxana wa taala wuxuu yihi falaa taqurannakum alxayaatu addunya walaa yaqurannakum billaahi algharuur labo yayna idin dhaafin alla cabsidiisa adduunyadan jacaylkeeda iyo israacinteeda iyo wax bada'anood hiigsigeeda fara badan ood halmaamaysa aakhare iyo geerida dhowaanshaheeda waa waxa koobaad ee ummadda fasaadiya falaa taqurannakum alxayaatu addunya waa noloshan adduunku yaanay idin kadinin yaaday idin shirqoolin oo idin seejinin sawaabka iyo xaqii samayntiisa qof kastoo inaga mid ihi inuu 1000 sano noolaanayaad moodaa wuxuu ku fikirayo iyadoon yar iyo waayeel la kala qaadin adigoo gogosha sakaraadaya baad dunida sii haabhaabanaysaayo hawadaadu cirkaa maraysaa imisaa adiga kula ekayd ood aakhare aadood adigu geysay qabri ama adugta imisaa kaa yaryaraydoo tagtay imisaa ahal iyo qaraabo tegay imisaad qabri dad u raacday ood geysay imisaa qof aad taqaan qaflad ku dhintay soomaalida waxay yidhaahdeen qof nin dhintay waxunbuu damacsanaa barnaamijunbaa u yiilay hawo unbaa ku jirtay balaanunbuu lahaa saa unbuu sidaada wax hiigsanayay waxaa kaloo yidhaha adduunyadu waa 9 ma noqoto 9 saad u leedahay halka dhiman buuxi eed u ordayso adunbaa meesha bannayn war waxaa adduunyadaan cayrinayno ee shaqooyinka leh ee ganacsiyadeeda leh oo xoolo ururinteeda leh ee tabaceediyo shahwadeeda leh waxaad ogaataa shaqo ma dhammaata ee shaksigaa dhammaada shaqadii baahidoo taagan adunbaa tegi halka haddii muadin masaajka dhisan yahay muadinkii waa loo baahanya isagii unbaa tegi imaamku isagii unbaa tegi khatiibku isagii unbaa tegi guriga aad joogtaiyo ganacsi adduun wuu unjirayaa waxaa muhimkiihi jiritaankiisa meehee adu maxaad ka kasbatay markaad tagtay maxaad sahay iyo zaad la tagtay wey adduunyadan hadday malaayiin sana sii jirto adiguna god intaad gasha xisaab kugu bilaabataay way sii jirtay waxba kuuma aha daaruhu ku raaci maayaan dadkuna ku raaci maayo keligaabaad god ka geliye nin walba isagoo wax fog higsanaya unbaa hoggaa madow la geliyey adna saa iyo aniguna saa unbaan noqonaynaa saa darteed baa ilahi wuxuu yidhi falaa taqurannakum alxayaatu addunya noloshan adduunka yaanay idinkadin rubin laleeyahay waa ididiilada iyo hiigsigan faraha badan wagaratkum alamaaniyu xataa jaa amru llah
ididiiladii iyo higsigii adduunka idin keliyey ilaa amarkaa laydinku yimid oo nafta laydinka qaado ajasha dhammaatay eber ninkii meesha u sii cararayay usbuuca dhaweytaan dad wada aasnay in dhalinyaro waxaan u tagay aaso waxaa la yidhi tacsibuu ka yimid qof hooyadii mise eedadii ah buu soo aasay shil buu galay guriga intuusa gaanisna waa dhintay adaa wax soo aasay oon soo noqonin baa adna qabrigii lagugu celin karaa war waynu wada soconnaa noolo geeri buu u joogaa kullu nafsin daa'iqatu lmowti baanah waryaynaan geerida halmaamin hiigsiga adduunkana intii horaa dhammayn weydaye yaynaan hiigsi diinteenni ku luminino shaydaankuna waa idin kadinayaa buu ilahay midda labaad waqarakum billaahi algaruur shaydaanna dad lumin buu u joogaaba waxa cimriga loo siiyey ilaa adduunyadu ka dhammaato ee ilaahay uga dalbaday inuu towbad keena ma aha inuu aadamaha lumiyo wey ilaahay wuxuu u weydiistay ilaah wa toobad aqbal ma dhihin ilaahu khaatumada ii suubina ma dhihin ilaahu hal wax baan ku weydiistoo yidhi oo laga aqbalay inaanan dhimanin ilaa adduunyadu dhammaato si aan kuwan aadamaha uga daba shaqeeyo wixii uu ballan qaadayna intee badan dadka waa ku rumoobay miduu boqol ku guulaystay iyo miduu qayb boqolkii ka mida dembi geliyaba walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin malihii ibliisuu qiyaasaya waa ku rumoobay walaa yagurannakum billaahi algaruur muxuu ka shaqeeyaa ka mida ididiira dheer waad noolaan doontaa kan samee ficillo uu kugu abuuro doofaar baa ficlaan loo cadaayo ku dhihi tolkaa maadu gurigeliyotin dhul baa la isku qabsan nag baa la isku dhihi inta isku dhimatay waxaa ka daran inta bannaanka ka caytamaysa ee xoolo ka diraysa isku sii diraysa markaad tiraahdo war dhiiggan xaaraanta ah war dadkan aakhare aadaya war ka daaya wuxuu ku leeyahay adeer odayga Soomaali wuxuu adeer wiil wuu dhashaa laakiin dhul ma dhasho ma tarmo waa in loo dhintaa dhul ma tarmo ku leeyahay laakiin wiil wuu dhashaa dhul ma dhasho dhulku intaa un buu ahaanay reebel haddii intaa difaacanin kuwa dambe wiil baa u dhalan doona waxaa loo baaba'ayo kuraas la isugu laynayo Soomaalidu say nabad u tahay ee xidid iyo qaraabo u tahay isjecel ay daris iyo dad wax siiya u tahay ay shirkad iyo ganacsato u wada tahay unbay kursi iyo dhul iyo siyaasad dhiman labadii isugu dhaweydun baa dhafoorka xabadda isaga dhufan labadii safka hore wada jirtay baan isa saamaynin halkan uu joogaaye mid daafaha waddanka kala jooga dartii oosan aqooninoo loo sheegay in hebel baa la yidhaha waa reebel buu kii dariskiisa ahaa iyo kii ay saaxiibbada ahaayeen iyo kay shaaha wada cabbayeenba 5 xabadood ugu wada dhufan wuxuu diyaar yahay inuu naaru galo oo u aakhara seego warna ilaahan ka cabsano dadka waxay is leedahay markay halkaas soo gaarto dadkan show ilaahna mar rumaysna aakharana kuma tala gashanaba xisaabna meesha ugu way jirtaba waxa la sameeyo kan ugu yar baafka ka caytan baasha qabyaaladaana waxay raadaan ninka ugu roon bay bilis call mi ugu jirtaa markuu telefoonku ka dhamaada lacagta kugu jirta dhowr jeer baa lagu ogol yahay qofka isoo wax dhahda fariina dhowr kaana way dhamaataa marka dambe dadka inta ugu yar bay bahal inta leeg ugu jirtaa meel laga taabtay garan bambaysido benzin iyo waxa lagu shiday qofkii muslimka ahaa ee musalliga ahaa oo cilka dambi iyo cadaab dayday marayo badarka warna ilaahan qabsano ilaahay wuxuu xasuusinayaa adduunyada iyo diirada dheer iyo wuxuu shaydaan ka shaqeeyay baadna ku aakhara seegi doontaan ilaahay cabsigiisana ku lumin doontaan ilaahay inuu ka cabsano adduunyada yeednaan israacinin shaydaan falki iyo taladiina yeednaan qaadanin qof walowna cidnaha ugu danaynin qof kalena ihsaan ha ugu gelin adiga naftaada iyo aakhiradaada saad u badbaadi lahayd mudnaanta koobaad si ilaahay waxaan ku barayaa subxaanahu wa tacaala in xaqana nagu sugo dunuubta iyo macaasidana naga ilaaliyo خاتمنا النصوبية اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم الهمنا رشدنا وعدنا من شرور أنفسنا اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم زكيها أنت خير من زكاها
أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب سميع الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.